xubno ka mid a ganacsatada magaalada wajaale ayaa ka hadlay waddo marmar oo ay ka hirgeliyeen gudaha magaaladaasi, taasi oo ay sheegeen iyagu hirgeliyeen isla markaasina ay dowladda hoose ee magaalada wajaale lahayd qorshaha lagu dhisay. Waxaan ujeedkaasi dhex mara suuq ganacsi oo waqtigan ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinaca magaalada wajaale. Xubno ka mid a ganacsatadaasi oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen: ku samaysantay waana sii soconaysaa in dadka kale ee magaalada wajaale ku nool waxaanu leenahay waraynu dadka wax qabanaya is dhinac taagno, aynu shaqayno, aynu yaynaan dadka niyad jabinin. Kolleyto magaalada guddiya ka jira rag birmageyda ah oo sharaf leh ayaa guddida ganacsatada magaalada ah, way shaqeeyaan, aad bay u shaqeeyaan. Wax kasta oo magaalada ku soo kordhay iyagaa ka hadla, iyagaa shaqeeya, iyagaa naga wax na weydiiya, iyagaa wax noo yeedha. Xafiisyay leeyihiin, xafiisyadooda aan loogu tagaa ugu tagnaa. Waa rag sharaf leh, way shaqeeyaan. Guddidaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Magaalada guddi hore oo la odhan jiray guddida horumarinta magaalada ayaa ka jiray, oo Yuusuf Cali, Yuusuf Maxamed Xasan ku dhaqan degmada Togo Jaale u sheegnaa in ay degmada Togo Jaale tahay dekadii rugtii ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, loogana baahan yahay degaan ahaan iyo dad ahaan in ay nabadgelyadeeda ilaaliyaan, in ay xasiloonideeda ilaaliyaan, in ay sida fiican uga shaqaystaan. Innamada u soo shaqo tagay ee ay shaqadan u jaala keentay, waxaan u sheegannaa onor Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha iyo cid walba u sheegannaa in dadka deegaanka waanu habalyeynayna. Laakiin waxaan leenahay qofku horta wuxuu leeyahay uu buuleeyahay, waxaan u lahayn qofkii sheegtaana dewaa niman sheegtay, waxaan u lahayn afarta bakhaar inta u dhaxaysa dee bakhaarada un baa leh, iyagu mara qurxistay. Saas baan ku hambalyeynaynaa ciddii quruxdaa la timid ba. Halkaa wixii ka sii fognaa kolley dee in loo dhaafo maaha dadka bacdayaasha ah, masaakiinta ah, halkaa ayaan loo dhaafin. Guddoomiyaha degmada Togo Jaale iyo marasabka gobolka Jeebiyey, waxaan u mahadinaynaa iyagoo ku hanjabay satarka Togo Jaale, iyagoo suuqii aad u hagaajay, kuna mahadsan yihiin si quruxda u hagaajay oo ka saaray wixii falxumadii iyo wixii gawaaridii dhex joogaysay ay santar fiican ka soo saareen, baan u mahadinaynaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa sida ay wanaagsan u yeeleen. Sidoo kalena qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa soo dhaweeyey jidkani. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Hoonka Ebel TV, magaalada Wajaale.